مدحون كحجين كجل مدة يا وحى ودقح بجل بسمها حرم حصب تاسي أو يلا دونا برلمان كجل مدة سيدا ور كان يكون هاي وريها يجا أحمد عبد السلام مدحون كحجين كمامل كجل مدة محمد حاشا أبدي يا ما أنت بيا حدقي بسمها حرم حصب والله قلت لك لا برلمان كمامل كجل مدة مشروع عبد السلام أنا يا وحى هرجين دونا هي الدي يو إن دي بي وحنا الله قلت لك لا ينكو شغيان برلمان كمامل كجل مدة وقرينا يا وحى بسمها حرم تنكه لي قدامي أدق مدة عدد عبد الله عبد الرحمن تطلع يوزير كحين كوزير الدهولها جود مدن أحمد الكعسة وحائنا الشجن ما ملك الدجمة اللي وجبها هي هاي أنا يبيحي عن رول كلب بها هي هاي اللورد سو هي هذا ما ملك الجلمدوك بس يا دوتش الدين ما أنت هل كان وحاء مدحونها يو وسيرك يو ما ملك الدجمة أي كده أحد جان حرام كم إذا حرامي هي كوش غيلها هي برلمان كجلمدوك أو خيبتي حافس يلا سيد دوتش الدين ماشي أنا وعمل الدجمة على هذا كم إذا قاسة هي تويد اللي عيدا marka waxa sharaf weyn loo ah maanta inaannu dhagax dhigno halkaan ee galmudug oo dhana waxaanu diyaarinay wasaarad kasta iyo cid kasta oo deegaanka ka shaqeynaysa meeshii ay ku shaqeynayeen meeshaana maamulka degmada ayaa baxshay waxaanu ku shaqeynay baarlamaanka galmudug sidaas daraadeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweynaha ka codsanaya golaha wasiirada iyo dhamaan in dhulka la dhiso oo deegaanka la dhiso oo laga shaqeeyo wasaaradaha loo dhiso anagana waxaan ka yaqaanaa dhulkii wasaaradaha iyo dawladda ay degel heed waxaan ilaahay baan ku mahadinaynaa kadib waxa sharaf noo amaanta inaannu dhagax dhigayno xarunka madax xarumaha baarlamaanka oo ah xafiisyadii maamulka baarlamaanka sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyba qorshaha waxa qorshe u ah dawlad goboleedka galmudug in xarumihii dawliga ahaa oo dhan la dhiso ka wasaarad ahaan waa mashruuci uu kulli ugu horeeyay iyo dhowr mashruuco yaryar ka hormartay oo qayb madaxtooyada ah mashruuc fara badan oo soo socota hadii Ilaahay idmo dhismiye xarumaha dawladda oo dhanna waa isdaba socdaa kambiniyasho dhana diyaar garow ayaan ugu baaqaynaa inay isu diyaariyaan dalka dib u dhiskiisi ka dawlad ahaan mashruucda aan hayno insha Allah mar dhow in la soo fasixi doonaan u maleeyneyna wasaaradda iyo heer madaxtooye iyo dhamaan dawlad goboleedka galmudug ayaa diyaar fulinta ayo isla kaashanayo dhaga kale madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi abdi oo ka hadlay dhagax dhiga xaruntan cusub ayaa sheegay in maamulka ka go'an tahay in ay dhisaan xarumaha ay ku shaqeyn lahaayeen hay'adaha maamulka xigeenka maamulka madaxweynaha kuna kale maareeyay galmudug runtii kambiniga oo hawshan qaatay hay'adda maareeyay hawshan ka caawinaysa dawladda galmudug iyo dhamaan maareeyay xubnaha sharafta leh dhamaanta marka la salaamayay salaanka bacdi runtii waxa maanta sharaf noo ah in aan dhagax dhignay xarun oo ka mid ah xafiisyada qayb ka mid ah xafiisyada ee baarlamaanka galmudug taas oo runtii maanta noqotay in maareeyay dhagax dhigo aan rajaynayno muddo ilaa 3 asbuuc ugu badnaana inay ku soo dhamaan doonto hadii la yaraa dhismaheeda kadibna maareeyay marka dhismaheeda soo dhamaado aad arki doontaan insha Allah furtaankeeda iyo hawsheeda runtii galmudug waxay u socotaa wada fiican waxay socotaa dariiq fiican waxay u baxay ilaa waxay ku socotaa horumar fiican waxay u badan oo runtii u qabso ma jiro guryo badan oo la dhisay xafiisyo badan oo la dhisay oo hore loo dhisay iyo kuwo kale oo maareeyay hadda soo socda insha Allah la dhisi doona hadii la yaraado sida ugu dhaqsaha badan hawlahaas oo dhan runtii waa hawlaha horumarineed ee ka mid maareeyay horumarinta deegaanka iyo dalka ka mid ah waana waxa loo baahan yahay in maareeyay wax laga qabto waxaan rajaynaynaa maareeyay runtii in deegaankan oo maareeyay uu deegaan aad iyo aad u wanaagsan yahay nabad yahay lana doonayo in wax badan oo horumarinayo development laga sameeyo hay'adaha caalamiga ah iyo dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan Axmed Cabdisalaam Qalib Soomaali Cable TV magaalada Cadaado